بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوسع الجبر حيث كوري سبحي مقارنة الجبر سنجل فاين الجبر اكسبرشن سبحي مقارنة حبك محانا الهدف لو يسيريو تباها الجبر اي مقارنة ايمك نوحا قادنا ان حب لباد ويسوم الكوري وحواكي ندوان فاكتريسيشن باي جروبين بين مقارنة وحبك لباد ان كوي يسيرين كنو تباها الجبر هدي افرت بحوضة كورات صوران هاي صنو afartii tubxood wax ka wada baxaya aanu jirin maxay soconayna laba-labaan isugu xireena laba-labaan isugu xireena labada wax ka wada baxan ba gurbeen ku dhigana labada kale wax ka wada baxana maxay ku dhigana gurbeen ku dhigana hadii arintaas suurto weydana marka isirre malabay ka dhigantay marka tibxaasi imka waxaan soo qaadanaynaa tusaale haddeena koobad waxaan haysanaa 6M waxaan haysanaa maxay 6MX baan haysanaa 6MX minus 3NX plus 2my minus my bay haysanaa okay and waxaan la leenahay horta labada hore wax ma ka wada baxaan horta tiri uu ka wada baxaa hay xagana ka wada baxaa sax labadan damana wax ma ka wada baxaan hay xagana m baa ku jirta m xagana y baa ku jirta xagana y baa ku jirta y baa labada dhinac ka wada baxaysa marka hadaba labada way dhinac ka wada baxay waxaan sameynaa group baan sameynaa marka waxaan leeyahay mk 6mx minus 3mx labada group baan ka dhigaynaa waa kow hadii ka hadaba kaasan bilaabana hadii kaasi balas wataana kaasi balas bay noqonaysaa hadduu minus wataana minus bay noqonaysaa iyana group baan ka dhigaynaa marka qolada waa 2my minus my bay noqonaysaa okay intaas hadda waxay noo laagtay maxay noo soo baxaya labada waxa ka wada baxaya 3x baa ka wada baxay waa 3 baa labadan horgalo wada qaybsama labadan na maxaan leedahay doorsumation x iyo x oo xaggan m baa ku jirta laakiin imtixaan kuma jirtay xagganna m baa ku jirta xaggan inta kuma jirto marka x tuba labada dhinac baa ku jirta tirex baa ka wada baxaya tirex baan ka saarayna marka qaws noofur sidii aan awalba soo dhigannay tirex inta u qaybi deedna waxa soo baxaya 2m baa kaynoo soo baxay 2m baa ka soo baxay xaggana tirex noogu qaybi tiriga tiriga soo baxay x iyo x soo baxaya m baa kaynoo baaqi noqonaysa okay hadda waxaan ka maynaa ila balas balas ka soo qaadan labadana maxaa ka wada baxayaan iyada iyaga waa inba ku jirta dhinac dhinac way ba ku jirta tuuguna wada qaybsan intuna labada dhinac ku jirta dhinac way ku jirtaan marka way ba ka wada baxaysa marka way baan ka saarayna maxay noo soo baxay xagamkeen way u qaybinno 2m bay noo soo baxay marka 2m baan ka noo soo baxay xagana way bay noo qaybinna maxay noo soo haraya marka way u qaybinna m bay noo soo haraya waliba n minus ay noo soo haraysa okay halka waxaad ogaanaysaa hadda ardayow labadaasi marka mar hadday isku mid noqdaan jawaabtu way dhantaa waa inay mar kasta labadaasi isku mid noqdaan calaamaduhu wuxuu ugu dhinna waa isku mid noqdaan oo imi hadda waxaad balas noqoto ma suurtagal ma mayso haddii kani minus wadad minus 2 mi tahay suurtagal ma mayso waa inay calaamaduhu isku mid noqdaan maxay yeelan hadaba labada dibadda waan isku soo xidhanayo group baan ka dhiganaa waxaan odayaa 3x plus y labadan maxaan dhahday isku midka ana mid bayn ka soo qaadanaynaa laakiin waan isku soo dhufanaynaayo waxaan odhanaa 2m waxaan odhanaynaa 2m lagu dhuftay maxay 2m minus n labada marka la isku dhuftana waxaa khasaba inay halkeedii hore ku noqoto ay qaanu khasabna noqonaysa habadan biid haddayn iyana ka shaqeyno sida kano kale baynu uga shaqeynaa insha allah iyana waxaan haysanaa 2ax minus 2y waa 2ax minus 2ay minus bx plus by iyagana waxaynu odhanaynaa maxaa ka wada baxa horta deedna waynu isla doondoonan karnaa labadaasaan isku xidhi karnaa labadaan isku xidhi karnaa waa dusha wasaga noqota laakiin imika balsaranna ayaga labadan hore maxaa ka wada baxay labada hore 2 baa ka wada baxay sax labadan dambena maxaa ka wada baxaya labadan dambena b baa ka wada baxaysa bis labadaa hore maadaama ay common factor leeyihiin group baan ka dhiganaa laakiin labadaas haddaanay waxba ka wada baxin group kama dhigi kartaan waxaan odhanayaa 2ax minus 2ay minus 2ay labada group baan ka dhigana hadaa maxay noo yaalla minus minus ba kartaa labada minus kiisa dibadda loo saaray la socoraada haddii aqaasa balas tahayna balas ba dhigayada minus minus marka halkan waxaan odhanaynaa waa bx plus by baan ka qoysanaa okay maxaa ka wada baxaya hadaba labada hore labada hore 2 baa ka wada baxaya a weliba 2a ka wada saara waay xaggana 2a baa ku jirta xaggana 2a 2a ka wada saara marka xaggaa maxaan u qaybnaa 2a x baa noogu baaqaya halkaana 2a u qaybiya maxay noogu baaqaya y baa noogu baaqaya xaggaa 2a baan u qaybina xaggaana 2a baan u qaybina kuwana maxaa ka wada baxaya hadaba
mains biida ka wada baxsa arrin waa mains waxaan odhanaa haddaba biid marka lasoo mainsbiidu mainsbiin mainsbiid qaybin hadda waa balaas cafin waa bala speedi meeshan walaade waa bala speedi marka mainsbiid marka mainsbiid loo qaybiyo balaasagasba cafin soo oleyda meen haddaba maxaan dhahnaa bala speed y ayaa mains speed loo qaybinaya dedna mins marka balaas marka mins loo qaybo mins baa soo baxay bd bd wa isla baxay maxay noqonaysaa y bayna noqonaysa marka bd bd okay labadaa dhexbaa kuwaasoo isku mid bay noqon labadaa dibaddana waxaan ka wada saarnaa maxay 2a minus b ayaynu odhanayna labadana waa isku mida maxaan kasoo qaadanaynaa mid baynu labadana kasoo qaadanayna labadaa markaan isku dhufanana intaasayna soo baxaysa marka maxaynu qaadanay waxaan qaadanay simple factorization oo xiisada horaan qaadanay iyo xiisadan aynu qaadanay waxaa la yidhaahdo factorization by grouping in laba laba la isugu xidho labadii common factor ka wada baxaan ba group laga dhigo marka laba kasta group laga dhigo dabeedna simple factorization kaan dhiganay la isticmaalo labada simple factorization la sameeyo labadana simple factorization la sameeyo xiisada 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 waxaynu qaadan doonaa insha allah factorizing by quadratic expressions sida garanaysay tabxaan saablay sida loo isiray baynu insha allah hadii baran doonaa subscribe si oo ku dhufo jeliska yar gambeelka yar si casharada dambe la duuba kugu soo baxaan casharadana isku soo xid oo dhexdaa kaga dhicin waa inaad casharada soo bilowda si waxa kugu taraa waxaan ugu talagalay in ardada adeega kaga baxa intan xiisada xiisada xigta kulmi doonana assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.